wada warka subaxnimo caalamsida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar ku meel ka furudaa wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo axad ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiya dowladda Soomaaliya oo malaayiin doolar u dirtay Jubbaland iyo Puntland isla markaasina ku maslaxeynayso qaarkood Jubbaland Puntland oo heshay 8 milyan lacag ka badan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xogo hoose oo aan helnay oo ku ogaanay ayaa waxay sheegayaan in lacag malaayiin doolar Mareykanka ay siisay maamul goboleedyada dalka ka jira qaarkood. Calaamsiyada media ayaa ogaatay in maamul goboleedyadaasi ay kasoo dhex muuqdeen Soomaaliland oo laga qayb dhigay maamulada federaalka Soomaaliya. Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa dhawaan bilowday in ay account xisaabeedyada maamul goboleedyada u wareejisay malaayiin doolar oo lacag ahay. Dhaqaalahaasi ayaa la tilmaamay inay qayb ka tahay fulinta heshiiskii Dhuusamareeb labo ee lagu go'aamiyey in saami qaybsiga dhaqaalaha iyo deeqaha la bilaabo isla markaasina la qaybiyo. Puntland oo aan lala simin maamul goboleedyada kale ee dalka ayaa noqotay kan labaad ee heshay lacagta ugu badan ee la bixiyey, waxayna heshay 8.2 milyan oo doolar oo Mareykanka ay, halka Soomaaliland ay heshay 11.5 milyan oo doolarka Mareykanka ahi. Maamulada galmudug Jubbaland Hirshabeelle Koonfur Galbeed ayaa helay min 3 milyan oo doolar oo Mareykanka, sida aan xogaha hoose ku ogaanay. Madaxweyne Farmaajo ayaa wasiir Beyle amray bixinta lacagahaasi si ay isdhawaanshiyo u timaado iyo doorashada la filayo inay ku dhacdo. Niyad wanaag ayaa lagu yiri. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ka qayb gelin shirka Dhuusamareeb 3 habeen hore lagu soo gabagabeeyey, iyadoo ay diideen nooca doorasho ee lagu go'aamiyey shirkaasi Dhuusamareeb laga soo saaray. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga yaabaa inuu ku beer la xawsanayo madaxweyne Farmaajo bixinta lacagahaasi. Hase ahaatee, Puntland ayaa 8 milyan heshay, halka Jubbaland 3 milyan heshay, isla markaasina waxaa macquul ah inay heshiiska soo ogolaadaan. Dhinaca kale, ganacsatada Kenya oo soo jeedisay qorshe ay qaadka ku keenayaan Soomaaliya. Ganacsatada Kenya oo tan iyo markii la joojiyey qaadka la keeni jiray Soomaaliya wajahaysa culaysyo dhaqaale ayaa haatan soo jeediyey qorshe cusub oo ay ku doonayaan inay qaadka ku soo geliyaan gudaha Soomaaliya. Xubnaha urur ay ku midaysan yihiin ganacsato qaadka ee waddanka Kenya ayaa ka dalbaday dowladda dalkaasi inay u furto xadka si qaadka ugu soo gudbiyaan halkaasi, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay ka diiday dalabkii ay u jeediyeen. Sidoo kale, waxa ay tilmaameen si maalinla ah ay u soo gudbin karaan 20 tan oo qaad ahay haddii loo furo dhanka sohdinta xuduudda dalkaasi, kuwaasi oo ay geynayaan deegaanada Jubbaland. Waxaa kale oo ganacsatada qaadka Kenya ugu baaqeen dowladda dalkaasi inay wada hadal la furto xukuumadda Muqdisho si loo gaaro xal wanaagsan. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Munjuri oo ay ku midaysan yihiin ganacsatada qaadka Kenya ayaa xusay in haddii loo tixgelinayo go'aankaasi ay kasoo kaban lahaayeen dhibaatooyinka dhaqaale ee soo gaartay inta lagu guda jiray caabuqa 19. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo daraad mar kale dowladda Soomaaliya ay amar adag dul dhigtay diyaaradaha qaadka ka keena dalkaasi Kenya iyo Ethiopia, waxaana hay-adaha duulista rayidka hawada ay wacad ku martay inay tallaabo ka qaadi doonto diyaarad kasta oo kusoo gudubta ama kusoo xadgudubta hawada Soomaaliya inta dib loo fasaxayo qaadka. Si kastaba ha ahaatee, diyaaraddii kusoo xadgudubtaahi waxaa hubaal ahay in laga qaadi doono laysinka duulimaadyada. Dhinaca kale, askari ka tirsan ciidanka Jubbaland oo xukun dil ahay lagu riday maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa shalay dil xukun ku fulisay Faarax Cabdirashiid Cilmi oo horay ugu eedeysanaa inuu dilay marxuum Cabdi Muxamed oo ahaa nin shacab ahay. Faarax Cabdirashiid Cilmi oo ah ninka falka dilka lagu helay, sida uu sheegay garsooraha maxkamadda ciidamada Jubbaland Bashiir Maxamuud Xareed, ayaa ka tirsanaa ciidamada daraawiishta Jubbaland ee deegaanka Cabdalla Biroole. Maxkamadda ayaa sidoo kale 3 sano oo xabsi ah ciidan oo ku riday eedeysane Maxamed Rashiid Muxamed oo isagana ahaa askari ka tirsanaa ciidamada daraawiishta Jubbaland ee deegaanka Biroole. Garsooraha maxkamadda ciidamada Jubbaland Bashiir Maxamuud Xareed ayaa ku dhawaaqay xukun lagu riday Faarax Cabdirashiid Cilmi. Xog xasaasi ah, madasha xisbiga qaran oo mowqif aan la filayni ka qaatay heshiiskii shirkii Dhuusamareeb isla markaasina go'aamadii halkaasi kasoo baxay aad moodaa in ay madaxweyne Farmaajo ku taageereen. Hase ahaatee, madasha ayaa yiri wixii Dhuusamareeb kasoo baxay waa tilaabo aad wanaagsan. Madasha xisbiyada qaran ayaa war saxaafadeed uu soo saaray goor dhaweed, wuxuu kaga hadlay shirkii lagu soo gabagabeeyey gudaha Dhuusamareeb iyo heshiiskii lagu gaaray, kaasi oo ay ka maqnaayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland.
hase ahaatee xisbiga madasha qaran uu hoggaamiya Sheikh Shariif Sheikh Axmed isla markaasina ku mideysan yihiin ilaa lix xisbi kuna jiro Xasan Sheikh Maxamuud madaxweynihii hore Soomaaliya madasha ayaa si aanan la filaynin usoo dhaweysay heshiiskii lagu gaaray shirkii dhuusamo reeb saddex iyadoona sheegtay in hanaanka doorasho ee la isla gaaray uu yahay mid loo qaaday dhanka saxda ah ee qabsoomidda doorashooyinka madasha waxay lagama maarmaan ku sheegtay in xilligaani la helo heshiis loo dhan yahay si loo gaaro hannaan doorasho oo wada ogol ku yihiin saamilayda siyaasada dalka isla markaana u dhan yihiin madashu waxay soo dhaweynaysaa hannaanka doorasho ee ka soo baxday shirkii dhuusamareeb waxayna u aragtaa hannaankaasi inuu yahay tallaabo loo waday dhanka saxda ah ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay xisbiga madasha qaran waxaa kale oo lagu yiri madashu waxay aaminsan tahay heshiiskii dhuusamareeb saddex in uu weli u baahan yahay dhammaystir wada ogol ah sidii hore madasha ayaa sidoo kale sheegtay in ka maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland ee shirkaasi uu wax u dhimayo wadajirka lama huraanka ah ee hannaanka doorasho iyo weliba sidii lagu heli lahaa go'aan wadar ogol ahi ugu dambeyntii madasha ayaa war saxaafadeedkaasi ku sheegtay inay dhowaan soo saari doonaan faahfaahin ku aadan mowqifkeeda rasmiga ah ee qodobada heshiiska ahi ee ka soo baxay shirka dhuusamo reeb isla markaasi qodob qodob dul istaagi doona si kastaba ha ahaatee war saxaafadeedka ka soo baxay maanta xisbiga madasha qaran ayaad moodaa in halkaasi ay ku bogaadiyeen filla soomaaliya dhinaca kale muxuu yahay qorshaha ay isla ogaayeen xukuumadda iyo baarlamaanka federaalka soomaaliya ee la geeyay shirkii dhuusamo reeb saddex xildhibaan Saleemaan Faarax Ciise oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa daboolka ka qaaday qorshe uu sheegay inay si wadajir ah u diyaariyeen filla soomaaliya iyo baarlamaanku oo la geeyay shirka dhuusamo reeb saddex ee lagu soo gabagabeeyay caasimadda Galmudug xildhibaan Saleemaan oo ka qayb galay dooda jimcaha ee v o a da ayaa sheegay in filla soomaaliya iyo baarlamaanku ay isla ogaayeen sidii loo carqaladayn lahaa hannaanka wada ogol ah ee shirkaasi oo xilligan ahaa mid aan loo dhammayn isla markaasina loo hirgelin lahaa muddo kordhin waxa uu sheegay xildhibaanka in sababta go'aan aan loo dhammayn loo saaray ay ahayd in la ogaa in la diidi doono kadibna sidaasi muddo kororsi lagu xalaalaysanayo iyada oo la eedeynayo dhinacyada diidan ujeedka rasmiga ah ee laga lahaa waxay ahayd in baarlamaanka iyo madaxtooyada la isla ogaa hala carqaladeeyo hannaanka wada ogol ahi oo heshiiska lagu yahay ee ka socda dhuusamo reeb waxayna ku heshiiyeen sidii loo xalaalaysan lahaa muddo kororsi ayuu yiri xildhibaanka maamulka Puntland iyo Jubbaland ayaa diiday go'aanadii ka soo baxay shirkaasi xildhibaan Daahir Amiin Jeyso oo isna dooda ka qayb galayay ayaa u muuqday mid qiraya hadalkii xildhibaan Saleemaan iyo ujeedka uu sheegay in la damacsan yahay xildhibaan Daahir Amiin Jeyso oo ka qayb galayay dooda jimcaha ayaa iftiimiyey inaanay dalka ka dhici doonin wax doorasho ahi haddii labadaasi maamul carqaladeeyaan doorashada waxaa kale uu sheegay inaan la ogolayn in dalka ka dhacdo dowlad la'aan ilaa iyo inta dowlad cusub laga soo dhisayana uu sii shaqayn doono baarlamaanka haatan jira ayuu yiri haddii ay ishortaa ku sameeyaan eedooda iyagaa qaadaya doorasho dhici doontaana ma lahan aniga warka horeyna waan u sheegay haddii ay doorashada ishortaa ku sameeyaan baarlamaankana sii joogaa lama ogola dowlad la'aan dalkeenu waa baarlamaan ee ma nihin dowlad lasoo doortay baarlamaanka ayaa joogaayo ilaa ay ka ogolaadaan xaqiiq waaye taas ayuu yiri xildhibaan Jeesow.